السلام عليكم سوري وضع لاني رأي فوتبول صاحي بيان الامدان وحا سويد لين قاب كاشا حيث اقو حران كرا جوجل بلاي هاتر يوتيوب يرى تيك توك با صاحي بيان الفريمي دين قروح دبا ويسو قارين وحا نسكو دي دونا حالك او فود شاحة اقو حران كرتيد جوجل بلاي انا ما تقولو دا اقو سيدو قال صاحي بيان تان مغالكا بلابين مركو صاحي بيان المغالكا لا قريا وقو يرى صاحي بيان المغالكا نقارسية شام بغولون ليد سيدو قال صاحي بدا كان لكو عشبتانا سمسكراف شار ماستند okay aan muqaalkeena horo gudgalo sidoo kale saaxiibyal intaan muqaalkeena gudaha u gelin oo aan shaxda aan ku xirin Google Play ga waxaan kula wadaagi doonaa talooyin ku saabsan in qaabka ugu xir leed horta markii aad aniga shaxda u inta waxaan la sadaa Google Play ka tur oo mid cusub ku xiro laakiin waa ka tur waayay kadibna waxaa qasab ugu noqotay maadaama shax kale aan ahayn in aan shax cusub sameeyo marka shax cusub la sameeyay oo yara saddex shax ah sameeyay saddexda shaxba waan ku xir waayay midii afraad ayuu wan yaray saas la tiliga marka adigana ugu ka diin doona wana ku dhibi doona waxaan sameyn kartaa inaad Google Play ga clear data tiradid sidoo kale Gmail cusub sameeyid wuu ku dhibayaa ugu hadda tartan ku sheegaya inuu ku dhibayaa diyaar noqo marka waxaan ku wadaagayaa qaabka ugu xirmay aniga aan kula xirashayaa ayaan ku tusi doonaa oo waraa waxa la sameeyaa application lagu magacaabo Google Play Play Store ka tag kadibna waxaad qortaa Google Play aad ku qortin soo laab marka wala sadex aniga wala sadex waa kana gudaha ayaan galiyaa marka wuxuu leeyahay imba Gmail ku xiran leeyahay Gmailada dhamaato ku wana marka mid kamid ayaan ku xir doonaa okay marka qaybtan profile-ka imow kadibna ku dhufo marka wuxuu leeyahay waxyaabo yar ka sign up dhe ku xir hababe kadibna ka soo laabo marka waxaad imaanaysa game-ka caadiga ayaa imaanaysa marka aniga shax cusub sameeyay oo saacad ku qoray ku sheegba marka shax cusub sameeyay gudaha ayaa u galay oo hata waartaan malee game online isuu yahay oo adeer taayirtay ma tahay ma jirto marka adiga calaay tahay waxaan sameyn doonaa in aan tago qaybta lagu xiro qaybta support kan tagaya marka waxaan ku dhufanayaa inta okay waa igan diyaar sameeyay jid marka waan baxayaa markale waxaan aadaynaa bankan Google Play ga tagaynaa mar walba ka dib nooca sameeyay waxaan sameynaa in aan qaybta tagno storage ka kadibna clear data leena marka application wuxuu noqonayaa application cusub oo noqonaya ma fahan haa iska dileedin si sawir dhisa clear data de oo clear data waan dhigay marka application-ka bay cusub noqday marka waxaan sameynaynaa dib ugu soo laabano Gmail-ki ahayn aan qolaan ku xirno way baan diyaar rajaynaa Gmail-ka marka ku xirno maane midka aan ku xireynaa okay midka aan ku xireynaa kadibna shax aan ku laabaynaa marka waan ku dhufaynaa marka haddana uu ka diisay soo jeedinno ku dhaas soo jeedin marka application-ka ku soo laabkeen baalka waxa lagu magacaabo game blind-ka kadibna clear data de adigoo Gmail waxa ku xirin hadana game key oo okay markaan buugay yara fiiri markaan ku dhufto wuxuu leeyahay uu wareegaya Google Play oo tusaale markaa wuxuu leeyahay Gmail kan ku xir email marka hoos falaartay fur Gmail ala la Gmail kan raadid ku xir marka Gmail ka dhex doona marka marka saaxiibyal waa dhibaantay ugu ku celceli hadaas leedahay hal mar buu ugu xirmaya oo hor u iga xirmay adiga nasiibka waa laakiin hadduu ka diido uu qaabkan mar jeebalka game balay ka kaliya data de Gmail waxa soo sameeyso saaxiibyal saas baan aniga sameeyay hadduu diidaa saaxiibyal bal insha Allah ba markana isku dayo doonaa aniga kuna saaxiibyal wax walba oo ku saabsan fikradina ama qofku ga diido qaybta hoose ka bintiga wala wadaaga wadna sin saaxiibyal and the counter is on forwards and with intent and that could set him on his way Can he finish? And it's a goal! The breakthrough strike! The invitation was clear and it was accepted with the utmost glee.